السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كان وحكم برنا هنا وحلو يقان acute respiratory failure كاسو معني سوية هاي مركة نفس الشادة أكسجين تا أما جيرك إن لغا سارة كابون دايوكسايد أتكاتو تاسو أه وحا أو دك دك بدن أتدك بني آدم كبدن كي سيول انتان سو مركة وا concept آتي آتي آت مهيم أه ونا simple أه laakiin dhibaato ka iman karto ay aad iyo aad u badan tahay taasoo ah in qofka uu neefsado oxygen kaas oo taga sambabada kadib sambabada ay ka sii qaadaan ee muxuu ahaa xididada dhiigga macna ay isweydaarsadaan carbon dioxide iyo oxygen taasoo markay u baahan yihiin unugyada jirka oo dhan oo aysan ka maarmi karin xitaa 5 daqiiqo sababtoo ah hadii qofka uu istaago neefsashadiisa 5 daqiiqo waxa ku filan in uu soo gaaro dhaabac oo qofka marna uusan kasoo kabsanaynin oo ka gaari karta maskaxda ama wadnaha haddii 10 daqiiqo qofkaas dhulka yaalana asagoo oo oxygen la'aan ay ku dhacday jirkiisa qofka aad iyo aad macnaha ay u adag tahay inuu sii noolaado soo marka oxygen in unugyada ay qaataan waa xaalad aad iyo aad muhiim u ah jirooyin badan ayaana keena haddaa fiirsid meel intensive care waxaa laga wadaa intensive care dadka aad iyo aad ku xanuunsan oo sanqad uu ku xiran yahay muxuu ahaa mask oxygen ay ku xiran tahay oo xaaladood aad iyo aad u liidato nooc walba ahaada jirada oo ay la jiifaan oo halista ugu jiraan xisaalada waaweyn oo intensive care ugu jiraan waxyaalaha ugu badan ee u baahan yihiin waxay tahay in lagu caabiyo oxygen in la siiyo sambabadood in la furo ilaa laga daaweynayo macnaha sambabadaas oo la furay oxygen oo la siinayo daawo ma ahan laakiin waa qofka inuu sii noolaada oxygen ku filan la siiyaa ilaa cilada meesha ay ka jirto oo laga daaweynayo taasoo noqon karta cilad oo wadnaha ku jirta cilad infection keentay iyo wax walba kale oo keeni kara qofka in uu xanuun oo zaa'id ah oo halis uu kusoo boodo oo lagu saacidayo marka ilaa uu kasoo kabsanayo oo la siinayo muxuu ahaa oxygen iyo wixii lamid ah soo marka casharkan ayaan ugu hadlaynaa waana cashir aad iyo aad u dheer oon aan kaga hadlayna mawduucyaal adag muxuu ahaa qofku ku adkaado waa in uu u laabtaa textbook ama dhowr jeel ku celceshta haddii uu yahay qof markii ugu horreysay casharkan oo aan hore u barnin uu yahay respiratory failure waxa uu yahay soo marka mithaal ahaan waxaan kasoo qaadi karnaa cunug yar oo dhashay isagoo waqtigiisa aan la gaarin oo aan neefsan karin dhibaatada u imaan karta maadaama oo sambabadiisa uusan lahayn waxyaala waxaa ku jira oo sambabada fura macnaa alveoli oo sambabada ku yaala wuxuu u baahan yahay shay fura oo muxuu ahaa dareere ay soo daayaan sambabada laakiin ilmaha ku dhasha waqti aan la gaarin ma lahan dareeraha soo marka ama jira infection ayaa ku dhaca karta cunug yar oo aan neefsan karin soo marka waxaa dareemi karta halista cunugaas uu ku jiro oxygen la'aantu imaan karta waxaa qiyaasi kartaa qof weyn oo la xidhnay 5 sano jira oo asagoo istaagan ama shaqadiisa ku jiray ama asoo dukanaya dhacay oo wadnihiisa uu istaagay sababta ugu degdegta badan qofkaas uu dhimanayo waxay tahay maadaama wadnihiisa uu joojiyey garaaci in oxygen tii oo dhiigga wadnaha uu kala wareejinayay inay gaarsiin weyso maskaxdii iyo muxuu ahaa muruqyadii maskaxda inuu dhiig ka heli waayo dhiiggana waxa uu wada waxay tahay oxygen tira badan marka oxygen la'aan ayay u dhimanayaan unugyada waxaa kasoo qaadi kartaa muxuu ahaa qof dumar ah oo 31 jir ah oo dhalinyaro ah macnaha oo dhaawac maskaxdu kasoo gaaray dhaawacaas waxba noqon kara adiga shil qof galay madaxa oo qofkii oo dhaawac macnaha ka gaaray oo aan neefsan karin dhibaato ay keeni karta sababtoo ah meesha laga maamulo neefsashada oo ugu muhiimsan waa maskaxda waxaa qiyaasi kartaa qof rag ah oo 29 jir ah oo infection uu kaga dhacay epiglottis waxa waaye carabka gadaashiisa waxaa ku yaala geed carjow ah oo kala ilaalisa meesha raashinka uu marayo oo loo yaqaano esophagus iyo meesha ay maraysa hawada oo loo yaqaano trachea marka waxay hawada ah iyo waxay raashin ah tubada qaldan inuusan aadin meesha kala ilaalisa ayaa loo yaqaanaa carjowdaas epiglottis dadka qaar marka infection ayaa meesha ugu dhaca viral infection ama bacterial infection taasoo keeni karta inuu bararo oo qofkii u keeni karta inuu neefsan waayo sababtoo ah meeshaas haddii ay xirto trakiyaha qofka wuxuu halis ugu jiraa in uu neeftiis ay ku xiranto oo degdeg macnaha oxygen la'aan qofkaas u dhinto ama qof oo tonsilskiisa macnaha tonsils waxaa loo yaqaanaa waxaan quumanka dadka ay yiraahdaan oo ku yaala muxuu ahaa
فيلهاجا اي اكتيسا ان او او برارو انفكشن او زائد او او برارو كاسو مركا كيني كارا ان نافتي هواسي او مري ويسو اما واحا كسو قادي كرتا قف داوا حقالي او محو اها قلين كجيرا او ديك بدن لوميي اما قف كلا حتى او حبت اي قرد عدي اما نوح كلا او اكسرين او قرد عدي او ديك بدن او معنى او كبحي عليس قف قاسو يماني سوحي تاعي ان او لوميي ee muxuu ah hemoglobin tii oo ka buuxday jirkiisa sababta qofka markuu dhiig baxo wuxuu luminaya red blood cell macna unugyada cascas ee dhiig unugyada cascas ee dhiig waxa ka buuxana waxay tahay hemoglobin hemoglobin shaqadiisa waxay tahay in uu xambaaro waa gaari oo xambaaraya macnaha oxygen to oxygen oxygenta ee hadaan ka soo qaadan waxyaalihii xamuulka ahaa waxa xamuulkaas qaaday waa gaari oo xamuulka xambaara soo marka hadii aad lumisid red blood cells kaaga oo ay ka buuxaan hemoglobin waxay tahay jirkaaga inuusan haysanin oxygen-ti waxa uu ku xambaaro si uu u qaado. Soo marka jirkooda xubnaha ugu muhiimsan oo sida dhaqsa ah oo u dhinta waxa waaye ee muxuu ahaa maskaxda iyo muxuu ahaa wadnihii iyo kalihii oo aan u dulqaadan karin xataa dhowr daqiiqo in uu kala joogsado ee oxygen-ta oo u tagaysa soo sababtoo ah wadnaha hadaa qiyaasid macnaha meeqa jeer ayuu garaacmaya halkii daqiiqo waxaa laga yaabaa 70 macnaha jeer inuu garaacmo oo ilaa 5 liter oo dhiiga jirkaaga u diro halkii daqiiqad soo marka waxaa qiyaasi kartaa haddii 10 daqiiqo qofkaas wadnihiisa uu istaago ama dhaawac maskaxdu ka gaaro ama nooc walba oo waxyaalaha soo tiranay dhaawac soo gaaro inuu istaago qofkii muxuu ahaa shaqada jirkiisa soo marka jirka oxygen la-aan ma shaqeyn karo waa habka ugu degdegsan qof uu ku dhinto haddii qofkii oxygen-ta aysan tegeynin unugyadiisa taasina waxay tahay marka waxaan loo yaqaan hypoxia ama hypoxia taasoo micnihiisa uu yahay in uu yaraaday oxygen-ta tegeysa macnaha unugyadii waxaana badanaa u sabab ah qofkii dhaawac inuu kasoo gaaro sambabadii ama wadnihii ama xitaa dhaawac kasoo gaari kara ee maskaxda laakiin badanaa ciladu waxay ka jirtaa muxuu ahaa sambabada iyo wadnaha dhibaato ka jirta waxyaalaha kale keeni karan waxaa ka mid ah marka in qofkii oo accident ama trauma uu galo infection oo tirada ka badan infectionyaal badan oo sambabada ku dhici kara infection dhiigga ku dhici kara oo noocyo badan ay keeni karaan iyo dhaawac soo gaari kara central nervous systemka waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan in qofkii xaalad degdeg ah uu galo oo degdegna ugu dhiman karo soo marka aysan arkayno si habad ay u tagto muxuu ahaa sambabada waxaa muhiim ah qofka macnaha hawadiisa inay normal u shaqeyso in qofkii respiratory systemkiisa uu si normal a u shaqeynayo respiratory system markuu si normal u shaqeynayo dadka marka waxay ku fikirayaan islamarkii macnaha sambabada laakiin sambabada waa qayb ka mid ah respiratory systemka si respiratory systemku u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa in hawada meeshii ay soo maraysay marka hore inay furan yihiin soo marka waxaa dhici karta infection meeshan inuu ku dhaco meesha hadda aan tilmaamayna waa epiglottiska ama meeshan inuu ku dhaco oo qofka uu ka bararo ee tonsiliska ama in waxa uu istaago trakiyihii ama in xataa cancer ama tumor meeshan ay xirto ama inuu infection kaga dhaco sambabkii ama sambabkii in uu xabadka macnaha thoraxka ama muxuu ahaa chest wall macnaha derbigan oo xabadka ah in dhaawac uu soo gaaro oo lafihii oo feerihii qofka ay ka jabaan waxaasoo dhan marka waxay keeni kartaa inuu istaago shaqadii ay qabanayeen in oo macnaha neeft meesha ay soo maraysay oo sanka ama afka in dhuuntii meeshii neefta ay soo maraysay in oo meeshii hawada uu kala joojinaysay waxay maraayay macnaha esophaguska oo meesha raashiinka uu maraaya ah iyo meesha trakiyaha oo ah meesha hawada ay marayso in trakiyihii uu wax istaago oo joojiya inay hawadii soo marto ama in oo macnaha main bronchuska dhaawacay soo gaarto ama sambabkii inan cilad soo gaarto kaasoo noqon kara pneumonia oo ay keenaan macnaha virusyaal ama bacteria badan oo kala duwan ama xataa fungi uu keeni karo oo kala duwan ama in dhacaan uu ka buuxsamo ee muxuu ahaa sambabkii oo infection uu keeni karo ama uu keeni karo wadnaha uu shaqadiisa joojiyey ama wadnihii inuu shaqeyn waayo sababtoo ah in sambabada oo la gaarsiiyo dhiigga waa marka hore inuu ka imaadaa wadnaha haddii wadnihii uusan shaqeyneynin oo wadnihii uu yahay wadno oo muxuu ahaa waayeel ah ama wadno jiran ama wadno lagu soo booday oo macnaa cardiac arrest galay ama acute MI galay wuxuu keeni kara inuu dhiiggii uusan gaarsiin karin sambabadii
ama qofkii in meeshii laga maamulayay neeft neefsashada macnaha waxaa laga maamulaa brainstemka, meesha loo yaqaano ee medulla oblongata ayaa waxaa ku yaala meel laga kontroolo neefsashadaada. Haddii marka meeshaas dhaawacay kaasoo gaarto, waxay keenaysaa in neefsashadaada aysan shaqaynaynin, ama xataa inuu dhaawac kaasoo gaara diaphragmkaaga, macnaha muruqaan oo kala gooya ee xabadka iyo caloosha oo loo yaqaano muxuu ahaa diaphragmka. Diaphragmka haduu dhaawac soo gaaro, neerfiyaashii keenaya sida oo phrenic nerve dhaawac haduu soo gaaro, waxaasoo dhan waxay keeni karaan neefsashadaada inay istaagto. Neefsashadaada hadday istaagtana waa qaabka ugu degdegsan ee qofka uu ku dhiman karo. Soo marka waxyaalaha keeni kara in ay dhacdo hypoxia, taasoo macnaheedu uu yahay in uu yaraado inta oxygen ee tagi karta unugyadii, oo unugyadii u dhimanayaan oxygen la-aan, waxaa ka mid ah marka in gaaskii les dhaafsan waayo, macnaha in sabanbadii oo waxyaalihii aan soo tirana hadda ay ku dhici karaan infectionkii ama dheecaan inuu kasoo buuxsamo, taasoo keenaya marka in oxygenti ay yaraato hypoxia. Meeshan p ayaa ka maqan, waa hypoxia iyo hypercapnia, taasoo laga wado in carbon dioxide-ka oo dhiigaaga dhex ku dhex jira uu bata, macnaa carbon dioxide-ka banaanka ayaa loo saaraa. Laakiin haddii sambabadaada aysan shaqaynaynin, qof waxaa kasoo qaadi kartaa qabo cudurkan ee asmada loo yaqaano, ama qof qabo cudurradan loo yaqaano sigaarka ay keenaan oo COPD loo yaqaano, ama bronchitis qof qaba. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in neeftii banaanka aan loo saari karin, taas waxay keenaysaa in qofkii oo dhibaato ay ku noqoto neefsashadii. Soo marka respiratory failure-ka ayaa waxaa loo kala qeybiyaa marka laba nooc. Respiratory failure-ka waxaa jira mid loo yaqaan type 1 iyo mid loo yaqaan type 2. Respiratory failure oo type 1-ka waxaa waaye haddii ay yaraato oxygen-ta, kaasoo marka oo unitayaasha la isticmaalo waxaa ka mid ah marka kilopascal ama millimeter mercury labadaba isku mid. Dadka qaar waxay isticmaalaan pascal, aan dhahna kilo pascal, dadka qaar waxay isticmaalaan mercury. Soo marka haddii oo muxuu ahaa PaO2 ama markii oo dhiig laga qaado oo arterialka ah oo uu ka yaraado boqolkiiba lixdan, aan dhahna lixdan, waxay keenaysaa in qofkii uu qabo type 1 respiratory failure. Laakiin carbon dioxide-ka waa inuu normal ahaadaa, carbon dioxide-ka waa inuusan kor u kicin oo normal u ahaadaa. Kaas waxaa loo yaqaanaa type 1 respiratory failure. Type 1 respiratory failure. Type 2 respiratory failure waxaa loo yaqaanaa in oxygen-kii uu yaraado, waa sidii kan oo kale, oxygen-kii inuu yaraado laakiin carbon dioxide-kii kor u kaco. Taas marka waxay tilmaamaysaa qofkan xaaladiisa in xaalad oo halis ay tahay, sababtoo ah carbon dioxide kor inuu u kaco waqti badan ayay qaadanaysaa. Marka hore xaalada la arko waxay tahay in hoos u dhaco oxygen-ka, macnaa in la arko hypoxemia waxa loo yaqaano hypoxemia, oo macnihiisa uu yahay oxygen-ki inuu macnaa muxuu ahaa ka yaraado oo aan dhahna lixdan millimeter mercury haddii la isticmaalaya, ama inuu ka yaraado 8 kilo pascal pressure-kiisa haddii uu ka yaraado. Type 2 respiratory failure waxaa waaye haddii oo carbon dioxide kor uu kaco, macnaa konton millimeter mercury kor uu kaco. PaO2 macnaa P little a macnaa a oo capital ahayn oo yar, oo ka yaraada 8 kilo pascal ama 6 millimeter mercury. Soo nambaradan muhiim ah, marka waxaa muhiim ah inaad ogaatid type 1 respiratory failure inuu yahay in carbon dioxide ka normal uu yahay, laakiin oxygen t concentration kiisa macnaa inta dhiigga ku jirta hoos u yaraado. Type 2 respiratory failure waxaa waaye in oxygen kiina uu yaraado, carbon dioxide kiina kor u kaco oo dhiigga ku dhex jiray. Soo marka sambabadaada waxaa xasuustaa marka shaqada ay qabanayaan oo kaliya inuusan ahayn in oo oxygen gudaha ay usoo geliyaan jirka, carbon dioxide banaanka ay ka saaraan. Shaqada kale ay qabato muhiimka ah sambabada oo marka badan ay ilaabaan waxaa ka mid ah in uu yahay macnaa metabolic control, metabolic aan ka wadno pH-ka ama acidity-ga oo jirka, in uu kontrolo sambabada iyo kaliyaha. Waxaana muhiim ah sambabada markii degdeg xaalad ay tahay oo qofku isbedelo inta acid oo jirkiisa ku jira. Acid jirka ku jira muhiimadeeda waxaan ku soo barnay cashir aan hore u soo barnay oo loo yaqaan acid based physiology, sababtoo ah jirkaaga si normal ugu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay acid jirka, macnaa inay u dhaxeyso 7.35 ilaa 7.45. pH-kaada waa inuu intaas u dhexeeya oo normalka ah. Haddii pH-kaaga marka uu ka hoos maro 7.35, macnaa 7.3 shan, haddii uu ka hoos maro
qofkaas waxa weeye jirkiisa acidosis ayaa badanaysa, waxa loo yaqaan acidosis, taasoo keenaysa in jirkaaga sidii loogu talagalay uu shaqeyn waayo oo dhibaato keenaysa marka. Soo marka sambabadaadu waxay ka qayb qaataan in haddii acidada jirkaaga ku jirta ay badato, in oo banaanku u saar kara carbon dioxide, taasoo marka uu kusoo celinayo qaabkii normalka ahaa oo jirka u shaqeynayay. Soo marka xasuusnow, sambabkaaga ma aha shaqadiisa oo kaliya in oxygen gudaha u soo geliyo carbon dioxide branku u saaro, laakiin wuxuu kontroolaa pH-kaaga, kaasoo ah acid-kaaga iyo base-kaaga oo jirka uu u baahan yahay number oo aad iyo aad macnaa u xadidan inuu u dhexeeyo inuu kontroolo. Soo marka qaabka oo jirka ugu kontrool marka waxay tahay sambabadii haddii aan kasoo qaadno kan marka inuu yahay alveoli ama meesha hawada macnaa la isdhaafsado, intana uu yahay meesha dhiigga uu dhexmaro plasma macnaa xidid dhiig kasoo qaad kan inuu yahay, iyo unugyada cascas oo dhiigga ku dhex jira macnaa red blood cell. Meeshana waxa waaye marka meesha u dhexaysa alveoliga macnaha oo sambabada oo hawada ay soo gasho ee xididkii dhiigga wuxuu soo marayaa marka membrane ama xuub aad iyo aad u yar oo u dhexeeya xididkii dhiigga iyo alveoliga. Marka meeshay iskaga kala gudbaan, oxygen-tana dhankan ayaa loo gudbiyaa oo dhiigga ay ku darsantaa. Carbon dioxide-kan wuxuu kasoo baxaa xididdadii dhiigga oo wuxuu soo maraa xuubkan yar isagoo marka imaada alveoli, kaasoo marka banaanka loo saaro oo mar walba aad neefsatid oo banaanka u aado ee carbon dioxide. Saan arkayna marka oxygen meeshan ayuu ka buuxaa isagoo soo maray marka sankaaga iyo trachea soo maray, carbon dioxide-kan wuxuu ka buuxaa xididdadii dhiigga. Kadib marka waxaa dhacaya in la isdhaafsado oxygen-tii inta uu galo, carbon dioxide-kiina loo saaro alveoli oo banaanka loo saaro. Soo marka carbon dioxide wuxuu aadaa banaanka, oxygen-kan wuxuu soo aadaa gudaha ayagoo ay xambaaraan marka unugyada cascas ee dhiigga oo loo yaqaano red blood cells, asagoo marka ay ka dhex buuxaan hemoglobinta. Soo marka waxyaalaha keena maxay yihiin in oo inta oxygen ee dhiiggaaga ku dhex jirta uu yaraado? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano VQ mismatch oo aan baran doono, taasoo ah inta neef ee soo gasha sambabadaada ee inta dhiig ee ka imaata wadnahaaga inay isdhaafsadaan carbon dioxide-ka iyo oxygen-ta. Shunt waxa uu yahayna waa baran doonaa, kaasoo markaasan macnihiis uu yahay haddii si degdeg aan ku fasirno in oxygen-tii oo ka imaatay wadnaha, oxygen macnaha dhahnayn dhiiggii ka yimid wadnaha in uusan helin oxygen, sababtana casharkan ayaan ku baran doonaa. In oo muxuu ahaa oxygen-tii oo ku jirta muxuu ahaa sambabadaada iyo dhiiggii inaysan kulminba macnaha inaysan contact sameynin, sababtoo ah waxaan soo aragnay in alveoligii iyo xididkii dhiigga uu u dhexeeyo xuub yar. Xuubkaas yar marka waxaa la isdhaafsan karaa haddii oxygen-tii iyo carbon dioxide-kii ay isku soo dhawaadaan oo aad iskugu soo dhawaadaan, laakiin haddii meesha uu ku jiro wax kala fogeynaya ama xididkii dhiigga haddiisan dhiig uusan keenaynin, taas marka waxay tahay inaysan isdhaafsan karin oxygen-tii iyo carbon dioxide-ki. Soo marka waxaa kaloo keeni kara in oo dhiiggii uu ku yaraado oxygen haddii qofka uu bato muxuu ahaa carbon dioxide-ku jirkiisa ku jira. Carbon dioxide jirkaaga ku jira waxyaalaha badan kar aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaa dhici karta in oo qofkii dhaawac uu kasoo gaaray muxuu ahaa maskaxda, waxaa dhici karta qofkii inuu qabo cudur oo celinaya neeftiisa banaanka inay u baxdo, sida dadka qaba dadka sigaarka caba oo uu ku dhacay COPD oo kale, kaasoo lagooda macnaa chronic obstructive pulmonary disease, kaasoo marka keenaya qofkii dhib inay ku noqoto banaanka inuu u saaro muxuu ahaa carbon dioxide-kiisa. Soo marka arrintaas hadday dhacdo, waxaa dhacaya in oo oxygen-tii oo gudaha usoo geli lahayd ay ku adkaanayso gudaha inay usoo gasho, maadaama carbon dioxide badan dhiig uu ku milan yahay. Arrintaana sharxad ayaa noogu imaan doonta, aan ku baran doono oo hadda aanan ku fahmi karin halkan, markii aan sharxna ayaan fahmi doonaa. Iyo qofkii in uu tago muxuu ahaa meel oo haddii hadda barbardhig aan sameyno oo kale, Muqdisho ama Xamar iyo Addis Ababa oo kale hadaan fiirino, magaalada Muqdisho waa magaalo ku taala sea level, macnaha waxay la siman tahay muxuu ahaa badda macnaha dharkeed, laakiin Addis Ababa oo kale hadaad tagtid, Addis Ababa waa magaalo oo buur kor ku taala. Soo marka haddii Xamar aad ka tagtid oo Addis Ababa aad tagtid, waxaa yaraanaya inta oxygen ee Addis Ababa ay leedahay, taasoo marka labada maalin ugu horeysa oo qofka neeftuur oo kale uu dareemaya, sababtoo ah altitude-kaas badan ayaa waxaa ku yar oxygen-tii oo jirkaaga uusan u baranayn. Jirkaaga marka wuxuu soo saarayaa ama kelyahaaga waxay soo saarayaan waxaa loo yaqaana erythropoietin oo badan, kaasoo sameynaya hemoglobin tira badan
oo qofkii marka maalmo kadib uu la qabsanayo, sababtoo ah hemoglobin jirka ku jirta hadii la badiyo normal ayuu ku noqonayaa, inta oxygen oo jirka uu xambaari karo. Soo marka waxyaalahan marka ayaa keeni kara, ama waxaa kaloo keeni kara hadii qofka meel guri uu ku jiro dab uu ka kaco oo kale. Hadii dab uu kaco, waxaa yaraanaya inta oxygen oo meesha gurigaas ku dhex jirta ama qolkaas ku dhex jirta, taasoo keeni karta qofka inuu u dhinto. Muxuu ahaa waxyaalahaas marka uun macnaha wasakhdaas meesha oo macnaha meesha kasoo baxaysa, iyo oxygen la'aan oo aad iyo aad u yaraanaysa, sababtoo ah dabka ayaa wuxuu isticmaalayaa oo meesha ka kacay oxygen-tii. Marka qofka qolkii ku dhex jira oo dabkii uu ka holacayo, uunkii ayaa afka ama isanka uu aruuraya oo carbon monoxide uu ku jiro, iyo oxygen la'aan, kaasoo marka qofka u keeni kara halis aad u weyn. Soo marka waa iska diagram oo kan oo isba bardhigayno. Carbon dioxide ka maxnaa oo ku jira xididkii dhiigga, kan aan kasoo qaadno, kan alveoli aan kasoo qaadno, waxaan dhahnay dhiig waxaa ka buuxa carbon dioxide. Alveoli oo banaanka maxnaha oo samabada oo neefta kaga imaatan waxaa ka buuxa oxygen. Marka oxygen-tii waxay raacaysaa dhiigga, carbon dioxide-kan waxaa la dhaxsiinayaa alveoli oo banaanka u aadaayo. Soo marka habkan waa habka normalka ah. Marka si normalka ah waa saan carbon dioxide uu ka buuxo dhiigga, alveoli uu ka buuxo oxygen, oo kan intuu aadaayo, kan intuu aadaayo. Soo marka waxaa jira waxa loo yaqaano AA gradient. AA gradient oo ah macnaha differenceiga u dhexeeya inta oxygen ee ku jirta alveoli, macnaha big A-gan oo capital letter-ka wuxuu u taagan yahay oxygen-ta ku jira alveoli, A-gan yarna wuxuu u taagan yahay inta oxygen ee ku dhex jirta muxuu ahaa dhiigga, macnaha waxa waaye arterial blood-ka, inta dhiig ku jirta waxaa loo yaqaanaa small A-gan. Macnaha A alveoli oxygen-ta ku jirta oo halkan ah oo dhankan u socda, iyo A-gan yar oxygen-ta oo ku dhex milan dhiig. Soo marka difference yar ayaa u dhexeeya, maadaama oo pressure-ka oo hawada banaanka ka yimid oo alveoli ka buuxa uu ka sareeyo kan oo macnaha dhiigga oxygen-ta ku dhex jirta, halkan ayuu u soconayaa. Marka pressure-ka oxygen-ta oo banaanka ka yimid ayaa ka badan kan oo dhiigga ku dhex jira, that's why marka oxygen-ta uu ugu milmaayo muxuu ahaa dhiigga ama uu gudbaayo oo kato soo dhex galaayo marka red blood cells-ka, kadibna uu xambaarayo hemoglobin-ta. Soo marka haddii marka pressure-kaas oo kala duwan oo wax jira ah ay soo kala dhex gasho, dhibaatada ka imaan karta waxay tahay, waxaa kasoo qaadi kartaa haddii carbon dioxide oo jirka ku jira pressure-kiisa uu kor u kaco, macnaa haddii qofka jirkiisa acid uu noqdo oo carbon dioxide badan jirkiisa uu ku jiro, waxaa dhacaya in oxygen-da pressure-kii uu yaraanayo, sababtoo ah inta carbon dioxide oo meeshan ku jirta ayaa meeshan soo galaayo. Soo marka waxaa qiyaasi kartaa alveoli inuu yahay shay oo qaadi kara, macnaa haddii aan soo qaadno dhalo oo kale, oo afar shay oo qaadi karta, macnaa afar oo box qaadi karta, shan shay ma gelin kartid, afar shay oo kaliya ayay qaadi kartaa. Soo marka haddii hal shay extra aad kusoo dartid, hal shay kale inaad ka saartid waay. Soo marka haddii marka carbon dioxide uu bato, oxygen-tii meeshan ku jirtay boos ma lahaanayo, sababtoo ah carbon dioxide pressure badan ayaa ka imaanaya oona uu ku milmi karo muxuu ahaa alveoli. Taas marka waxay hoos u dhigaysaa inta oxygen ee ku aadi kara dhiigga ku darsami kara. Waisafahani umaleynaa. Soo marka haddii uu bato carbon dioxide pressure-kiisa oo dhiigga ku dhex milan, wuxuu yareynayaa inta oxygen ee alveoli ku jira, sababtoo ah in mucayan ah oo kaliya iyuu qaadi karaa. Haddii mid uu bato, waa mid inuu yaraadaa. That's why marka haddii qofka oo hypercapnia ee ku dhacdo ama carbon dioxide-kiisa uu bato, uu yaraanayo ama ay imaanayso hypoxemia. Hypoxemias waxaa keenaya waxay tahay oxygen-ta alveolaha ku jira ayaa laga badinayaa oo pressure badan uu ka imaanayaa. Marka waxyaalaha kale keeni kara waxaa ka mid ah, waxaa jira equation haddii aad taqaanid muxuu ahaa macna algebra, ama haddii aadan aqooninbo muhiimad ma aha inaad algebra taqaanid. Equation-kaas waxay noo sheegaysaa waxyaalaha marka oo muhiimka ay tahay ee saameeya oxygen-tii inay gudaha usoo gasho dhiig. Marka equation-kan waxaa loo yaqaanaa macna alveolar equation ama alveolar gas equation. Wuxuu noo sheegayaa marka waxyaalaha saameyn kara in ay dhacdo hypoxemia ama inuu yaraado inta oxygen ee ku dhex jirta dhiig. Waxyaalaha marka yareyn kara waxay ka mid tahay macna P-gan waxay u taagan tahay barometric pressure, ama haddii qofka uu tago meel oo macnaha uu ka tago waddan oo meel oo la siman badda oo meel oo aad iyo aad high altitude,
oo buur kor ku yaala hadduu tago oo kale, in hoos u dhigayo inta oxygen ee qofkaas uu neefsan karo. Haddii qofka inta oxygen sida normalka ah 21% waay oxygenka caadiga ah markaan neefsanayno, haddii marka oxygen ay yaraato, haddii qofku uu ku jiro qol oo gubanaya oo kale oxygen-ti uu yaraado, waxay keeni kartaa in hypoxemia qofku uu qaado. Haddii qofka carbon dioxide-ka oo jirkiisa ku jira uu aad u bato, waxay keeni kartaa hypoxemia. Marka waxaan arkayna equation-kan haddii kan simplification lagu siiyo, in pressure-ka oxygen-ka uu hoos u dhacayo haddii carbon dioxide-ka pressure-kiisa uu bato, sababtoo equation-kan hadaan fiirin oo simplification-ka laga dhigay, haddii kan aad zaaidisid meesha negative waaye, waxaa macnaha badanaya kan, taasoo keenaysa marka inta oxygen ee ku dhex jirta alveoli-ga in uu yaraanayo. Soo marka waxyaalaha marka kale oo keeni kara in AA gradient-ga uu yaraado, macnaha pressure-ka oxygen oo macnaha ku milmi kara dhiig inuu yaraado, waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah waxyaalaha hadda noo imaan doono oo loo yaqaan shunt, VQ mismatch, dead space, oo casharkan badankiisu ka koobnaan doono hadduu alla idmo, taasoo marka waxyaalo hoos u yareynaya inta oxygen ee ku dhex milmi karta ee muxuu ahaa dhiig oxygen oo ka imaan kara alveoli oo u gudbi kara xididdadii dhiigga, iyo waxyaalaha keeni kara marka waxaa waaye waxyaalaha yareynaya AA gradient, VQ mismatch, dead space, shunt, waana sharxi doonaa, iyo isbeddelkan oo ku dhaca carbon dioxide-ka iyo qofka haddii uu tago meel oo sare oo aad iyo aad u dheer oo magaalo oo ku taala meel aad iyo aad ugu dheer badda oo sida adsaabo oo kale oo aan soo sharaxnay. Kan oo kii aan soo sharaxnay marka haddii uu bato carbon dioxide-ka dhiigga ku jira inuu yaraanayo inta oxygen ee muxuu ahaa oo u gudbi kara ee muxuu ahaa dhiig. Soo marka qaybta ugu horeysa xajirkan aan ku barnayna waxay tahay waxa loo yaqaan shunt. Shunt macnihiisa waxay tahay in oo u yaraado inta dhiig ee oxygen lagu darayo. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah in oo dhiiggii oo macnaha ku jiray muxuu ahaa wadnihii oo uu sameeyo dilution ama uu milmo, oo isku milmaan dhiiggii ka yimid macnaha jirka gudihiisa oo oxygen-ta laga soo bixiyey oo venous pressure ka yimid, iyo kii sambabada kasoo laabtay oo soo maray left atrium. Taas waxyaalaha keeni kara waxay tahay haddii uu jiro intercardiac shunt. Intercardiac shunt waxay tahay marka dhiiggii inuu ka yimaado wadnihii oo uu ku dhex darsamo dhiiggii kasoo laabtay ee muxuu ahaa sambabadii oo isku dhex milmaan, taasoo keeni karta marka dhiig oxygen-tiis ay yar tahay jirka in loo diro. Waa ku celinaynaa meeshaas. Shunt macnihiisa waxay tahay si normalka ah dhiigga kasoo laabta systemic oo imaada macnaha qaybta midig ee wadnaha in loo diro sambabadii, kadibna sambabada marka ay kasoo laabtaan ay imaadaan wadnaha qaybta bidix, wadnaha qaybta bidixna jirka oo dhan ay u gudbiso dhiig uu ka buuxo oxygen. Arrimaha marka waxaas joojin kara in sida noocaas uu u shaqeeyo jirka waxaa ka mid ah in wadnihii uu jiran yahay oo uu yahay wadna isku furan oo kale, wadna oo isku furan oo labada ventricle oo right ventricle-ka iyo left ventricle-ka ama right atrium ama left atrium inay qabaan cillad oo isku dhex furan yihiin, taasoo keenaysa dhiiggii kasoo laabtay sambabada oo oxygen ay ka buuxday inuu ku dhex milmo dhiig ka yimid macnaha muxuu ahaa systemic-ga oo venous ah uu ku dhex milmo, taasoo yareynaysa inta oxygen ee jirka marka oo aadaysa oo oxygen siinaysa. Waxyaalaha keeni kara marka waxaa ka mid ah dadka qaar oo ku dhasha waxaa loo yaqaano tetralogy of Fallot oo ah muxuu ahaa cillad oo ku jirta ee wadnaha, iyo dadka qaar oo xataa oo muxuu ahaa qaba jirooyin oo ayagoo dad weyn ah oo aan la ogaanin markay dhalanayeen oo markay weynaadaan lagu arko. Taas marka aad iyo aad ayay u yartahay inuu keeno macnaha dhiiggii inuusan macnaha tegin sambabadii ama inuu tago oo dilution lagu sameeyo, macnaha inuu milmo oo waxyaalaha loogu talagalin uu ku milmo, kii oxygen-kii ku jiray oo arterial-ka ahaa iyo kii venous-kana isku milmaan. Qaybta kale oo ku imaan kara marka in oxygen-tii aan lagu darin dhiiggii waxay waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah marka sambabadii waxaa loo yaqaano intrapulmonary. Taas marka haddii hadda aan ku xalina wax yar, dhiigga oo ka yimaada systemic-ga ah kan waxaa waaye macnaha superior vena cava iyo kan inferior vena cava waxay imaadaan right atrium, kadibna waxay usoo gudbaan right ventricle, kadibna pulmonary artery ayaa ka qaada oo geeya labada sambab. Oxygen ayaa laga soo buuxiyaa oo sambabadii
macnaha oxygen-da kasoo qaada, kadibna waxay kusoo laabtaan right, aan dhahne left atrium, kadibna wuxuu usoo gudbaa left ventricle, kadibna waxaa ka qaada aorta oo jirka oo dhan u kala qaybiya, qaybtaas kore oo maskaxda geeyay gacmaha kore iyo qaybtan hoose ee aortahan oo jirka intiisa kale oo dhiigga u kala qaybiya oo oxygen ay ka buuxdo. Soo marka maxaa dhici kara haddii qofka infection oo kale uu qabo oo sambabadiisa dhexaan uu ka buuxsamo, ama qofkii muxuu ahaa in wadnihiisa oo uusan garaacmaynin oo dhiiggii uusan gaaraynin waqti ku filan, ama wadnihiisa zaa-id u garaacmaayo oo waqti oo oxygen ay ugu milanto dhiiggii uusan helaynin. Taas waxay keenaysaa marka inuu soo laabto dhiigga oxygen aysan ka buuxin. Meeshan waxaa arkaynaa inuu soo laabanayo dhiigga oxygen ay ka buuxdo. Laakiin haddii jir ay ka jirto sambabadii, dhiiggaas oxygen ma kasoo buuxsamay sababtoo ah wax ayaa u diidan infection haddii uu ka jiro sambabadii oo kale, oo dhiiggan oxygen-diis ay ku yartahay oo muxuu ah haddii kan uu yahay macnaa 100% oxygen laga soo buuxiyo, kan waxaa arkaynaa in 70% oo kale ay soo gasho. Shanta kaas waa marka. Shanta macnihiis waxay tahay in dhiiggii oxygen aan lagu soo darin, macnaa uusan helaynin macnaa opportunity ama fursad oo uu kusoo qaato oxygen, taasoo marka ay dhici karto inay tahay wadnaha, haddii wadnaha isku dhex furan yahay oo kale ventricle-kii ama atrium-kii, ama jiro ka jirta ee muxuu ahaa sambabada, kaasoo noqon kara infection oo sida pneumonia oo kale, in aysan kulminbo macnaha oxygen-tii uu imaan waayo xididdada dhiigga uu soo geli waayo. Sababta marka arrintaas keenaysa waxay tahay haddii alveoli-gii oo aarida fiican ay ku jirto capillary meeshan ka imaada oo venous-ka ahaa, waxaa kasoo buuxsamaya oxygen, kaasoo marka u celinaya dhiiggu ka buuxo oxygen haddii normal uu yahay. Kan waxaa waaye normalka. Laakiin waxaa qiyaasi kartaa haddii ventilation-kii hoos u dhaco oo waxyaalo badan ay keeni karaan, haddii dheexaan badan uu kasoo buuxo meeshan kasoo qaad oo qofka uu qabo infection, oo dheexaankaas mar uu celinayo oxygen-tii inay alveoli kasoo baxdo oo xididka dhiigga ku dhex milanto, taas waxay keenaysaa marka in dhiig oo uu ka buuxo oxygen uusan u laabanin. Kan waxaa arkaynaa dhiig gaduud ah, macnaa 100% oxygen uu ka buuxo inuu laabto. Kan waxaa arkaynaa dhiig oo 70% 60% oo kale inuu u laabanayo wadnaha, kaasoo marka aan ku filnayn muxuu ahaa jirka. So marka waxyaalaha keeni kara marka waxaa kamid ah kan hataan soo qaada marka normal inuu yahay, macnaha waxaa kasoo qaadi kartaa in oo airway uu yahay, kan alveoli uu yahay oo normal ah oo uu kasoo buuxsamayo ee oxygen oo dhiig oo gaduud ah 100% loo celinayo, iyo waxaa kasoo qaadi kartaa haddii meeshan wax uu xiro, kasoo qaad in oo cancer oo kale uu xiro oo aari ku filan aysan tageynin, oo dhiiggii 100% laga rabay uu tagayo oo kale 80% oo oxygen uu wado, taas waxay keenaysaa oxygen-tii hoos inay u dhacdo. Waxaa kasoo qaadi kartaa in oo meesha dhexaan uu kasoo buuxsamo malax oo kale inay kasoo buuxsanto oo celinaysa in oxygen-tii ay soo gasho xididkii dhiigga, ayadana waxay keenaysaa oxygen ku filan inaan loo celinin wadnihii oo ay dhacdo macnaa hypoxemia, oxygen-kii hoos u dhaco. Sidoo kale waxaa kasoo qaadi kartaa qof ku dhacay oo kale meel biya cunug yar oo barkad ku dhacay, ama qof weyn oo bad ku dhacay, ama muxuu ahaa oo drowning sameeyey macnaha. Haddii qofka marka biyo uu ku dhex dhaco oo sambabadiisa biyo ay ka buuxsamaan ama infection kale meeshan uu dhaco, ama qofka haddii wadnaha uu ku jiran yahay oo dheexaan badan uu kusoo noqonayo, waa wax loo yaqaano pulmonary edema, oo alveoli marka dheexaan uu ka dhex buuxsamo, waxay keenaysaa marka oxygen-ta oo ku jirta alveoli in dheexaankan uusan dhex mari karin oo dhiig uusan ku darsami karin. Haddii marka si walba aad samaysid oo xataa 100% oxygen qofkan aad sanka mask aad siisid, oxygen-tiisa ma zaa-idin kartid sababtoo ah wax barrier ah ayaa u dhexeeya alveoli-ga oo alveoli keenaya in oo volume-kiisa uu yaraado oo uusan u gudbi karin. Taas waxay keenaysaa marka oxygen-tii inay hoos u dhacdo. Soo marka haddii uu jiro waxaan aan ku sheerxnay shant oo oxygen-tii iyo xididdii dhiigga maxaa inaysan kulmaynin, ama inuu isku milmaayo wadnihii 100% oxygen hadaa siisid, xataa qofku waxa u taraaya malah. Wuxuu u baahan yahay marka in qofkii la siiyo waxyaalo oo mechanical ventilation ah, macnaa qofka makiina in lagu rakibo oo pressure badan sababkiisa saareysa oo fureysa ee alveoli. Cashir ayaan ku baran doonaa oo mechanical ventilation loo yaqaano. Cashirkan marayo marka inuu nala galo mechanical ventilation. Soo marka haddii macnaa inta alveoli 50% ay xiranto uusan usoo gudbaynin oxygen-ta, qofkaas halis weyn ayuu ku jiraa in oo degdeg u dhinto, u baahan in sambabadiisa si degdeg ah lagu furo.
مركو حالا كين كلا مركو حكم تاو حلو يقانو acute respiratory distress syndrome ام ARDS تاسو هدي او عابق ام inflammation او كل دعو الفيولاي الفيولاي معنا وحيالا بدن ايا كين كلا هدي قفك او بط او كل حدعو ام بي او كل حدعو ام infection سن بدي او كل دعو وحاسو حي كين كلا عابق خاص او مركو inflammation كاس او كل حايا الفيولاي iyo xubkii u dhaxeeyay xididkii dhiiga waxaas waxa keenaysa in dhacaan badan meeshu ka soo baxo oo oxygen tii aysan dhex mari karin dhacaanka sababta oxygen wuxuu u baahan yahay alveoli oo sida buufin oo kale u buufsan oo wax dhacaan uusan ku jirin oo si dhaqso ah ugu darsami karo xididkii dhiiga marka wax walba oo dhacaan oo ka soo dhex buuxsama alveoli ee dhexdiisa wuxuu keenayaa inuu u diido inuu ku milmo meeshii laga rabay macnaha oxygen tii inay soo baxdo oo ku milanto xididka dhiiga muku milmayso waxaa wadnaha u laabanaya dhiigga oxygen-ta ku jira aad iyo aad u yar yahay asanba markii oo soo laabto sidoo kale marka wadnaha hadii qof uu ku jiran yahay oo macnaha ventricular septal defect ama atrial septal defect hadii uu yahayne hadii oxygen badan xataa aasaysid qofkaan ma sax karto oxygen-kiisa sababtoo ah shanta ayaa ku dhacday wuxuuna u baahan yahay macnaha positive pressure ventilation oo cashir kale oo mechanical ventilation aan ku barneyno aan ku sharxi doono waxa uu yahay positive ventilation haduu alla idmo وحشركن أنا قليلين هدو الله إن شاء الله. مرك قيبت كله وكاني كرت إن هايبوكسيميا إذا عظام أكسجين تاسو إذا عظام حلو يقانو VQ mismatch. VQ mismatch إنه حوا معني هيسا وطن هاجا معنا هلكي دقيقة بو شن لتر أو ديكا أيو أدرايا سمبضة. سمبضة عندنا هذا وحين نفسان إلا أفر لتر أو كلام عنها دقيقة كستو أفر لتر أكسجين أيا نفسان هيسا. سو مرك shanti liter oo wadnaha ka timid iyo afarti liter neef aan neefsatay ayaa isdhexgalaya oo oxygen kugu filan jirkaaga u gudbinaya marka oo normal u yahay soo marka waxaa qiyaasi kartaa haddii hoos uu dhaco xiriirkaas ka dhexeeya neefsashada iyo dhiigga oo imaanaya sambabada waxyaala badan ayaa keeni kara in neeftii iyo dhiiggii aysan kulmin haddii arrintaas ay dhacdo marka waxaa dhacaya waxa loo yaqaano VQ mismatch V-dan waxay u taagan tahay ventilation oo ah inta aray oo soo galaysa sambabkii Q-na waxay u taagan tahay inta dhiigga imaanaya sambabada marka hadda iswaafiqi waayaan oo 40 liter iyo 50 liter ay kulmi waayaan oo oxygen iyo carbon dioxide les dhaafsan waayo waxaa imaanaya in hoos u dhaco oxygen tii ama hypoxemia ay imaato waxyaala keeni karaan waxaa ka mid ah qofka haduu uu qabo asma oo kale oo ay xiran yihiin macnaha tubooyinkan hawada soo qaadaya oo qofkii aariye badan xabadka ugu jirto aariyadaas oo marka oxygen uusan ku jirin taasoo keenaysa marka waxyaalaha oo hadda noo imaan doono oo hypoxia ay sameeyaan capillary ayaa noo imaanaya marka hypoxic pulmonary vasoconstriction ayaa loo yaqaanaa macnihiisan waxaa waaye hypoxic pulmonary vasoconstriction haddii sambabada qayb ka mid ah ay dareemaan in oxygen ay ku yartahay in oo ay yareeyaan diameterka ama dhumucda uu leeyahay ee capillary-ga oo xirmaya sababta uu xirmayana waxay tahay meelaha dhiigga iyo hawada oo zaid ay macnaha u kulmayaan sambabkaaga meel walba oo sambabka ka mid ah neefta tagaysa isku mid ma ah meelaha qaar aariye badan ayaa tagaya meelaha qaarna aariyada way ku yartaa soo marka sambabkaaga wuxuu leeyahay nidaam oo aad iyo aad oo clever ah oo ilaahay u sameeyey kaasoo marka uu ku sameynayo in oo hadii uu dareemo meelaha oo aariyada ay ku yartahay waxaa la xirayaa inta dhiig oo tagaysa sababtoo ah fikirka meesha ka dambeysa waxay tahay marka haddii aariyadii meesha ay ku yartahay maxaa loogu khasaarinayaa oo dhiig badan oo loo maxaa meesha uu aadayaa maadaama oxygen badan uusan kasoo qaadanaynin dhiiggaas marka waxaa loo weecinayaa meel oo aariyadii iyo dhiiggii oo aad iyo aad maxaa ugu kulmi karaan waxaa ka mid ah marka sambabadaada qaybta hoose halka qaybta kore marka oo badanaa ay keenta in oo hypoxia ay ku dhacdo qaabkan ayuu sameeyaa marka haddii sambabka kasoo qaad qaybta kore oo xididadiisa ay dareemaan in aariya badan aysan imaanaynin waxay sameynayaan vasoconstriction kaasoo laga wado in uu yareynayaan dhumucda uu leeyahay kan waxaa arkeynaa inuu balaaran yahay oo dhiig badan uu wado sababta oo u balaaran yahayna waxay tahay in oxygen badan ay kulmaan marka xididada ay dareemaan marka oxygen-kii inuu yaraaday dhiiggaas dhan ayaa la xirayaa sababta loo xirayana waxay tahay in meelaha kale sambabka oo aari badan ay imaanayso dhiiggaas in loo weeciyo si oxygen badan oo meeshaas u qaado oo wadnaha loogu celiyo soo marka waxaa loo yaqaanaa hypoxia macnaa induced vasoconstriction
معناه إسحرتانك أو حددها وسما بدأ إسحران سي أكسجين بدن لوجو وعي ماشي لوجو بهين هاي وآري ذا إيمانيس ونظام كليفرا صابتو أجير كاغ إنت كله هدي أدريمو إن إيه ده هذا هايبوكسيا أما إن أكسجين تأيراتي أو ماشي تجيسي حددها وحسبين عيان فيزو دايليشن وحلق وضع مرك المعدس إني ويناتو xididada macna marna way isweydaan karaan marna way isireen karaan waa nidaam oo aad iyo aad u cajiib ah soo marka hadii marka xididadaada kala oo jirka meelaha kala ku jira ay dareemaan oxygen inay yaraatay way isweynayaan sababadaada cagsi waa marka hadii uu dareemo in way yaraatay oxygen tii way isireenayaa sababta isku yareenayaan waxay tahay in oxygen tii ama xididada dhiig aan lagu qasaarinin meel aare badan aysan imaaneynin oxygen badan ee laga soo qaadan karo soo marka meeshan ayaan ku sharxaynaa marka waxaan ka soo qaadaynaa meeshan oo kala sababkaaga oo kore in oxygen badan aysan imaaneynin oo sababkaaga uu dareemo marka in oo boqolkiiba maxaa boqol meeshii laga rabay in boqolkiiba 80 oo kale oo kaliya hypoxia inuu soo qaadayo sababka marka wuxuu sameynayaa xididadii meeshan tagay oo kale oo dhan ayuu xiraayaa xididada meeshan waxaa la sameynayaa dhumucdiis ayaa la yareynayaa haddii dhumucdiis la yareeyo maxaa dhacaya dhiig badan meesha ma tagay dhiig intuu aadayaa meeshan meeshaan saar keeno dhiig badan ma tageenin sababtoo ah meeshaas ay dhiig lagu qasaarinayay marka xididadii la xiro oo dhumucdiis la yareeyo dhiiggii dhankan ayaa loo soo wicinayaa sababta loogu soo wicinayana waxay tahay in dhiig badan iyo aari badan maadaama aariyadii badan meeshaan imaanayso inuu u celiyo wadna soo marka VQ waxaa dhici karta mar in oo aaridii iyo dhiiggii aysan macnaha iswaafaqin oo iskhilaafaan jirooyin ayaa waxaa iskeeni kara waxaa kasoo qaadi kartaa qof oo cudurka asma qabo oo kale oo neeftiisa macnaa banaanka aan qofkaas u saari karin qofkaasoo aaridiisa banaanka u saari karin taasoo keenaysa marka in dhiig badan meeshii uu tago oo aaridii aysan imaaneynin oo oxygen badan wada ama waxaa qiyaasi kartaa haddii qofkii oo xididadii dhiigga oo kasoo qaadaya macnaa pulmonary artery meeshan ku jira oo kale waxaa qiyaasi kartaa haddii ay meesha soo dhex gasho ee muxuu ahaa wax uu meesha xiraay macnaha in oo clot ay soo dhex gasho ama xinjir haddii xinjir meeshan oo kale ay ku dhex fariisato waxay tahay in dhiig uusan aadaynin ee muxuu ahaa sambabadii taas marka waxay keenaysaa in oo VQ mismatchkii oo u weynaada sababtana waxay tahay aaridii way imaaneysaa laakiin dhiig ma aadi kara sababtoo ah xinjir meesha soo gashay ayaa xirtay soo marka VQ mismatch marka waxaasaa laga wadaa haddaan soo qabno marka macnihiisa waxay tahay haddii inta aari imaaneyso sambabada iyo inta dhiig oo ka imaanaya wadnaha aysan kulmeynin aysan iswaafaqeynin oo isdhaafsan karin oxygen iyo carbon dioxide-ka waxaa dhacaya VQ mismatch qaabka lagu sixi karana waxay tahay qofkii oxygen badan in la siiyo farqi u dhexeeya shunt iyo VQ mismatch waxay tahay dii VQ mismatch oo kaliya cilada ay tahay oo qofka oxygen aa siisid waa sixi kartaa laakiin waxa meesha ka jira hadday tahay shunt oo uu yahay wax physical barrier oo kala celinaya macnaa wax oo meesha yaala oo kala celinaya oxygen tii iyo muxuu ahaa carbon dioxide-ka in laysa dhaafsado taas marka waxay noqonaysaa in oxygen badan qofka aa siisid uusan waxba u tari karin qaybta saddexaad oo dhici karta in oxygen tii iyo carbon dioxide aan lays dhaafsan karin waxay tahay waxa loo yaqaano dead space dead space waxa waaye qofka normalka ah markii aad neefsatid aarida aad neefsatid oo dhan ma u gudubto ee sambabadaada sababtoo ah aarida qayb ka mid ah ayaa waxay ku xirtaa trakiyaha iyo tubooyinka hawada qaada marka aaridaas oo aan u gudbaynin alveoli ayaa waxaa loo yaqaanaa dead space macnaha waa aario oo xididadii dhiigga aan oxygen ku daraynin soo marka waa qayb aad iyo aad u yar markii qofka normal uu yahay macnaa 1.5% oo kale waa macnaa 1.5% oo kale laakiin waxaa kasoo qaadi kartaa haddii xididkii sambabka dhiigga kasoo qaadaya oo kale uu xirmo oo xinjir weyn ay xirto taas waxay la mid tahay in dhiiggii uusan imaanayninba sambabadii oo qofkaas oo degdeg u dhiman karo sababtoo ah dhiigga maadaama uusan imaanaynin aysan kulmaynin taas waxay tahay marka in meeshii aari badan ay joogto laakiin dhiiggii uusan imaanaynin taas waxaa leenahay marka waxaa batay waxa loo yaqaano dead space macna 40 liter oo hawada way imaaneysaa laakiin zero ayaa imaanaya oo dhiig ah taas waxaa lamid tahay marka inuu batay muxuu ahaa VQ mismatchka inuu zaa'iday macnaa maaan dhahna dead space-ka macnaa waxaa imaanaya ventilation oo kaliya ee malahan ee perfusion taas marka waxaa imaanaya qofkan oo kale inuu degdeg ku dhinto sababtoo ah
wuxuu halis ugu jiraa jirkiisa inuu u dhinto oxygen la'aan, maadaama oo dhiiggii iyo oxygen-tii aysan kulmayninba, aysan is arkaynin. So marka ventilation-kii normal waaye, laakiin dhiig ma imaanayo. Waxaa laga keeni kara waxay tahay marka waxaan loo yaqaan pulmonary embolism, in oo xinjir ay kala xirto, in oo macnaha aari, macnaha venous embolism waxaan loo yaqaan, oo aari ay soo gasho macnaha veinska, in qofkii wadnihiisa uu istaago, qofka inuu qabo heart failure, in oo muxuu ahaa haddii qofka oo mechanical ventilation lagu sameeyo oo pressure badan sambabadiis lagu buufiyo. Marka cashirka mechanical ventilation kaas ku baran doonaa, waxaasoo dhan marka waxay keeni karaan in oo qofkii dead space-kiisa u bato. Dead space-kiisa marka waxaan ku sharxinaa kan oo kale waxaan kasoo qaatay sabab oo normal ah, meeshan trachea ah, normal ayaa meeshan waxaa u imaanaysa hawada, hawadaas marka qayb waxaa loo gudbinayaa, muxuu ahaa sababka qaybta oo midigta, kan waxaa loo gudbinayaa qaybta bidixda. Soo marka waxaa kasoo qaadi kartaa marka normal inuu yahay oo xididkii dhiig u imaanayo, hawadiisana imaanayso normal u shaqeynayo, laakiin meeshan oo kale waxaa kasoo qaadaa inay xirtay xinjir weyn oo kale oo dhiiggii aadayay sambabkii oo bidixda u xirmay. Taas waxay keenaysa marka aridii normalna ay u imaanayso laakiin dhiig uusan imaanaynin. Meeshan waxaa arkaynaa dhiig inuu ka buuxo inta dhiig inuusan imaanaynin. Taas hadday dhacdana waxaa dhacaya in qofkan oo kale degdeg uu ku dhiman karo. Soo marka waxyaalaha oo muhiimka ay tahay oo oxygen-ta in ay tagto xubnaha ama unugyada dhiigga, waxyaalaha oo muhiimka ay tahay ayaa waxaa ka mid ah red blood cells, oo qofka inta red blood cell oo jirkiisa uu leeyahay, macnaha haddii qofkii u dhiig baxo oo kale oo red blood cells-kiisa ama unugyadiisa casaxsa oo kale uu lumiyo, waxaa hoos u dhacaya hemoglobin-tiisa. Taas marka waxay keenaysaa dhibaatooyin badan. Marka meeshan waxaan ku baranaynaa waxyaalaha keena inta macnaha oxygen ay jirka tagaysa. Equation-kan ayaa loo isticmaala oo loo yaqaano oxygen content, waa equation aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah wuxuu kuu sheegayaa oxygen-da jirka tagaysa in waxyaalaha oo muhiimka ay tahay in qofkaas normal u shaqeeyo inay tahay qofkaas inta hemoglobin oo jirkiisa ku jirta, inta hemoglobin jirkiisa ku jirta. Haddaad dhiig baxdid oo kale oo oxygen-taada hoos ay u dhacdo, waxaa halis ugu jirtaa in jirkaaga oxygen ku filan aadan gaarsiin karin. Waxaa kaloo dhici kara saturation-kaada, macnaha inta oxygen oo ay xambaarsan yihiin muxuu ahaa hemoglobin-taada. Haddii saturation-kaada macnaha haddii axtaa uu normal yahay hemoglobin-taada, laakiin saturation-kaada taasoo laga wado inta ay xambaarsan yihiin hoos haddii uu dhaco, taas dhibaat ayaa ku imaan karta oo jirooyinka qaar ay keenaan ama xaaladaha qaar, iyo inta oxygen ee ku dhex milan dhiig. Dhiigga sababtoo ah nooca oxygen-ta umar waa qaar ku dhex milan dhiigga dhexdiisa, ee qaar ay xambaarsan yihiin unugyada cascas dhiigga macnaha uu ku dhex jiro hemoglobinta. Inta dhiigga ku dhex jira waa wax aad iyo aad iyo aad u yar, waa macnaha 0.003%, waa marka wax kasoo qaadi ma lahan. Tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay inta oxygen ay xambaarsan yihiin hemoglobinta, ee inta hemoglobin ee qofkaas uu leeyahay. Haddii labadan ay hoos u dhacaan, waxaa hoos u dhacaya inta oxygen ee jirkaaga ee gaari karta. Kaas marka waxaa kaloo muhiim ah oxygen content iyo cardiac output. Cardiac output waxay tahay inta jeer wadnahaaga uu garaacmayo oo inta dhiig uu diraayo. Soo marka haddii cardiac output-kaaga macnaha haddii wadnahaaga uu jiran yahay oo kale oo dhiig ku filan jirka uusan u macnaha oo u pumping aduusan samayn karin, iyo haddii hemoglobin-taada hoose u dhacdo ama haddii saturation-kaada hoose u dhaco, intaasoo dhan waxaa imaanaysa inay kugu dhacdo hypoxemia. Soo marka 20.4 milliliter macnaa halkii desiliter oo dhiig ayaa ku dhex jirta marka intaan oo oxygen ayaa ku dhex milan, waa iska number oo muhiim aysan ahayn inaa ogaadid, laakiin muhiimadda waxay tahay fahamka. Delivery oxygen-kan waa soo sharaxnay, marka waxaa waa oxygen content oo equation-kan aan kusoo barnay aan soo sharaxnay waxyaalaha muhiimka inuu yahay hemoglobinta iyo saturation-ka iyo cardiac output, macnaha inta dhiig ee wadnaha uu soo saaray halkii daqiiqadna jirkaaga wuxuu u baahan yahay 1,020 milliliter ama 1 liter oo oxygen ah halkii daqiiqad. Soo waxaa qiyaasi kartaa marka haddii 10 daqiiqo oo kale oo wadnahaagu istaago, dhaawac soo gaari kara jirkaaga intuu la eg yahay. That's why marka qofka degdeg ugu jiro inuu u dhinto, intaan oxygen ay u baahan tahay halkii daqiiqo si normal ugu shaqaysid. Soo marka waxaa laga keeni kara haddii qofka oo anemi ay ku dhacdo oo kale, ama qofki haddii uu dhiig baxo, haddii qofka saturation-kiisa hoos uu dhaco, haddii qofka wadnaha uu ka jiran yahay, haddii qofka oo allergic reaction uu qaado, anaphylaxis uu qaado oo kale, waxaasoo dhan waxay keeni karaan in oo
waxaanan soo sharaxnay qalqal uu galo macnaa inta oxygen oo jirkiisa la gaarsiin karo. Marka sidee marka diagnosis aan ku samayn karnaa haddii qof uu ku dhaco respiratory failure? Waxaa muhiim ah marka in qofka laga qaado arterial blood gas. Arterial blood gas cashar aan ku soo sharxnay oo aan ku sheegnay ABG waa xidid weyn oo qofka jirkiisa ka mid ah laga qaado sida oo brachial artery oo kale, ama in qofka laga qaado radial artery ama central line qofka in loogu qaado haddii uu ku jiro macnaha muxuu ahaa central macnaha catheter, kaasoo noqon kara marka femoral artery, brachial artery iyo macnaha artery weyn oo jirkiisa ku yaala. Waxaa kaloo marka oo aan samayn karnaa macnaha qofka loogu baari karaa x-ray, meesha waxaa arkaynaa qof oo sambabkiisa oo dhan aan arkayno oo uu ku dhacay macnaha caabuq ama inflammation, waa waxa loo yaqaano acute respiratory distress syndrome. Waxaa arkaynaa qof sambabkiisa uu shuuqay oo uu ku dhacay pulmonary embolism, aan dhahnay pneumothorax. Pneumothorax waxa waaye qof oo sambabkiisa oo ari uu kasoo buuxsamay oo sambabkiisa dhanba uu shuuqay. Qofkan waa halis aad iyo aad u weyn oo u baahan in degdeg oo meeshaan arida qofkan loogu saaro. Waxaa kaloo arkaynaa qofkan oo aortihiisa uu dhiig kasoo buuxsamay, waa aortahi waxaan waxa loo yaqaana aortic dissection, oo qofkan oo la saaray marka macnaa CT scan ama CTPA. Waxaan dhan marka waxay noo sheegayaan ama diagnosis loogu samayn karaa haddii cilad oo respiratory failure qofkii ay kusoo zaaido. Kan waa horaan usoo sharaxnay marka waxyaalaha keeni kara oo dhibaatooyinkaas waxay noqon kartaa marka in qofkii oo asma uu qabo, in qofkii oo macnaha metabolic problem haddii qofku uu ku dhaco, haddii qofka oo uu sumoobo oo kale oo salicylate sida aspirin oo kale oo badan uu qaato, haddii qofka pneumonia ay ku dhacdo, haddii qofka sambabkii uu ku jiran yahay, haddii qofka sambabkiisa uu shuuqo, haddii qofka oo caabuq uu kaga dhaco muxuu ahaa sababadiisa oo respiratory macnaa ARDS ama acute respiratory distress syndrome oo kusoo sharaxnay, caabuq ama inflammation oo ku dhaca alveoli, waxaa kamid ah haddii dhaxaan uu kasoo dhex buuxsamo ee sambabkiisa oo sida oo qofkii oo wadnihiisa uu jiran yahay oo kale, oo dhaxaankii oo sambabadii uu kusoo laabanayo marka alveoli uu ka dhex buuxsamayo ee dhaxaan, in oo waxaa loo yaqaana pulmonary effusion oo ah dhaxaan ka dhex buuxsama ee muxuu ahaa sambabada macnaa dushooda uu dhaco. Maxna waxyaalo badan ayaa keeni kara arrintan ay dhacdo. Waxaan dhan marka waxay halis u yihiin qofka in oo degdeg uu dhinto oo dhaawac macnaa weyn uu soo gaaro. Waxyaalaha marka dadka lagu daaweyn karo haddii respiratory failure uu dhaco waxaa kamid ah in su-aasha kuwaad ay tahay waxa keenay maxay tahay in qofkan oo oxygen-tiisa oo zaaidkaas hoos ugu dhacday, qofkan sambabka pneumonia muu ka qabaa, sepsis maa ku dhacday oo dhiiggiis maa infection ku dhacay, dhaawac maa soo gaaray oo feerihiis maa jajabay, pneumothorax maa ku dhacay, maskaxda maa dhaawac kaartay uusan neefsan karin, dhuuntiisa maa infection ku dhacay epiglottiskiisa ama tonsilliskiisa, qofkan muxuu ahaa acidkiisa maa hoos u dhacay oo acidosis maa ku dhacay. Waxyaalo badan ay keeni karaan qofkan maxanaa xinjir maa u dhex istaagtay pulmonary artery-ga, sababkii in oo ari ay kasoo dhex buxsantay, in qofkii allergic reaction ay ku dhacday, in qofkii maxanaa inflammation uu kaga dhacay muxuu ahaa alveoli-gii, asma qofkii inuu ku dhacday, COPD inay ku dhacday, muxuu ahaa wadnihiisa dhaawac inuu soo gaaray, maxanaa waxa aad iyo aad ay u tiri badan yihiin. Haddii marka qofkii oo CT scan la saaro ama chest x-ray la saaro oo macnaha arterial blood gaskiisa ama ABG-giisa la jagareeyo, waxaa ku ogaan kartaa meesha laga hayo. Haddaa ogaatay waxa keenana waxaa daaweyn kartaa marka wax cilada meesha ka socoto. Haddii cilada meesha ka socoto for example haddii asma oo kale uu yahay, oo isla markii qofka aasiisid oxygen badan oo hawadiina aa furtid oo aasiisid daawadan loo yaqaano salbutamol ama macnaa arbitral oo dadka mareykanka jooga u yaqaanaan, muxuu ahaa ama macnaa daawooyin hawada fur hataa siisid, haddii infection uu yahay, haddii qofka antibiotic degdeg lagu siiyo, haddii uu yahay pneumothorax oo ah aarihdii ay kasoo buuxsan sababkii aarihdii in laga saaro sambabadii, haddii uu yahay qofkaas xinjir u fariistay sambabkii, haddii la siiyo muxuu ahaa daawooyinka burburiya xinjiraha, waxaasoo dhan marka isla markii waxay saacidinaysaa haddii waxa keenay oo asaaska ah macnaa ruutka ah oo asalka ah aa xalisid, macnaha hypoxemia-hii caadi ayuu kusoo noqonaya, qofka normal ayuu kusoo noqonaya. Mechanical ventilation-ka aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Mechanical ventilation haddii uu jiro shunt, haddii uu jiro macnaa waxa aan soo baranay oo shunt aan soo sharaxnay, haddii uu jiro cashar oo mechanical ventilation aan ku baran doonaa, macnihiisana waxay tahay in la furo oo aari la buufiyo sambabkii, oo pressure-ka haddii la buufiyana ay furayso macnaha alveoli, taasoo sahlaysa aariyadii inuu u gudbo xididadii dhiigga.
اوكسجين بدن او الا بقلكي بقل هدي لا سي هدي علاده جيرته اي تاي في كيو مس ماتش بقلكي بقل اوكسجين اما معنا فراكشن اوف انسبايرد اوكسجين اللي هو قناه اف اي او 2 اوكسجين وانت قفك ونفسناي هدي بقلكي بقل اوكسجين قفك اساسيت ونفسناي ee waxa muhiim ah dhowr jir oo halis ay tahay in boqolkiiba boqol oxygen aasiisid hadii qofku uu qabo oo kale cudurka sigaarka uu keeno oo loo yaqaan COPD ama qofka hadii oo acidosis uu ku dhaco for example hadii qofka oo sokorta qabo oo diabetes oo kale oo diabetic ketoacidosis ay ku dhacdo oo kale waxa dhici karta hadii oxygen badan aasiisid qofki inuu joojiyo neefsashadii taasoo keeni karta in oo halis weyn ugu jira oo qofkaas banaanka uusan u saari karin carbon dioxide kaasoo keeni kara marka in xaalad halis uu galo oo pH kiis aasiyad hoos ugu dhaca oo qofka xataa coma uu geli karo soo marka ay cashirkan waa cashir aad iyo aad u dheer waa idin kara la gelinayaa laakiin waa cashir aad iyo aad muhiim u ah sababtoo ah waa waxyaalaha ugu degdegsan ee qofka uu dhinto oo waxyaalaha badan ay keeni kara laakiin hadaa fahamtid oo aad iyo aad iyo aad ku saacidaya cilada meesha ay ka socoto inaad aragtid والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.